muwaadin komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inuu u sameyn doono degmo doorasho bedel dadkii sida rasmiga ah uga soo guuray deegaanadoodii hore sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu adeegi doonaa dadkii sanadkii 2016 isdiiwaan geliyay ee kaarka cod bixintu uu ka lumay lana siin doono shahaado ku meel gaar ah si ay ugu codeeyaan Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu shaqadan bilaabayaa taariikhdu marka ay tahay 15 bisha 2 sanadkan 2022 waxaana ay socon doontaa muddo 10 maalmood ah oo ku eeg 24 bisha 2 sanadkan 2022 dadka isdiiwaangeliyay 2020 iyo 2022 iyaga suuragal uma aha loo mana bedelayo degmo doorashadii ay iska diiwaangeliyeen shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha raba inuu bedesho degmo doorashadu waa inuu joogo degmo doorashada uu rabo inuu u bedesho waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadu ay ka socoto waa inuu soo qaato kaarkiisii hore ee diiwaangelinta ee sanadkii 2016 waa inuu buuxiyaa foomka codsiga degmo doorasho bedelka isla markaana uu sheegto goobta cusub ee uu ka codayn doono waa inuu caddeeyaa sababta uu degmadan cusub ugu soo guuray shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha uu ka lumay kaarkii codbixinta waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee ay ka socoto shaqadu waa inuu buuxiyo foomka codsiga shahaadada ku meel gaarka ah ee dadka kaararku ay ka lumeen waa inuu ku dhaarto in kaarkii hore ee uu ku codeynayay uu ka lumay isla markaasina la hubiyo